ukraine wuxuu qaabilay danjiraha cusub ee dowladda finland oo aanu saaxiib ka nahay wuxuu ka gadoomay waraaqihiisii aqoonsiga sidaad laga warqabana finland waxaan lahaynoo xiriir dheer tan iyo 8-daadkii soo socday markaas waxaa laga wada hadlay sidii xiriirkii hore uu jiri jiray loo soo cusboonaysiiyo loo xoojiyo soomaaliya iyo finland sida laga warqabo finland waxay naga caawisaa xagga caafimaadka xagga tacliinta iyo waxbarashada iyo xagga horukacda marka sidii loo dardargelin lahaa iskaashiga sidii loo horumarin lahaa maanta soomaalida fan cusub ayaa maaratay laga wada hadlay waxayna ballan qaadeen inay mataqaanaa sida yurub oo dhan ay noo caawinto inay wadi doonaan iyagana dhinacooda